قدمي كرينكا هيدا دوريس تايدا سومالي لان عبد واسع محمد يوسف او سفر شغاكوشو غمغالا برعو يا حرونتا غوبل كاتولير يا كورا لغا تشغالا هيدا دوريس تايدا غوبل كاتولير يسيدو كري قدمي ها غوبل كاتولير حمزة محمد عبدي سدو كرانا وحا او قدمي كرينكا كرمير كوتي كاستم كديان كبير غوبل كاتولير قدمي كرينكا غوبل كاتولير حمزة محمد عبدي ومركي وصورنا ماضي كورا كاسي لها اللي ورباهينتا ايا قدمي كرينكا هيدا دوريس تايدا سومالي لان وغم هاد نغي سفر كنو halkan safar shaqo noogu yimi gudoomiye kuxigeenka hay'adda tayada ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee waxaan runtii ka wada hadlaynay habkii loo dirdirgelin lahaa shaqada ay hay'addu ka hayso gobolka Togdheer ee inagoo maaragtay runtii laga duulayo inay wanaagsanaadaan ama ay wanaagsanaato ee waxyaabaha dadkan maaragtay loo keenayo ee ganacsiga loo keenayo inay noqdaan wax wanaagsan haday tahay cuntooyinka iyo haday tahay dawooyinkaba inay hay'adda tayaduna runtii ay laban laabto shaqadeeda oo anaguna aan la garab istaagno waxa hawl ay qabanayso marka runtii booqashada gudoomiyuhu ku xigeenku waxay daarnayd in dirdirgelinta hay'adda tayadu ay ka wato gobolka Togdheer waana runtii si la fahmay waxaan ka wada hadlaynay isiduwaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer Maxamuud Salebaan Cabdi ayaa isaguna gudoomiye kuxigeenka ku soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaan ku soo dhaweeynaa gudoomiye kuxigeenka hay'adda quality control oo xaggan lagu soo booqday gobolka Burco waan ku soo dhaweeynaa soo dhawow baan ku leenahay malabaadkii in mudawuna la joogay xafiisyadii shaqaalihii shaqada saayu socoto imkana waxaan joognaa kastamkii beereed marka waxaan leenahay soo dhawow maamulaha kastamka deegaanka Beer Salebaan Cawil ayaa isaguna sheegay inay la shaqeyn doonaan hay'adda dhowrista tayada isla markaana xoojin doonaan wada shaqeynta ay hore u lahaayeen hay'adda dhowrista iyo kastamka deegaanka Beer waxa ay ka shaqeynayaan aan iskana caawinayna iska gacan siinayna waxa weeyaan caafimaadka ummadeenan iyo ubadkeenan haddii ay tahay cunto iyo haddii ay tahay dawaba diyaar waxaanu u nahay gacan siin buuxda iyo wada shaqeyn wanaagsan intii karaankayaga ah inaanu si fiican idin la shaqeyno خير بان ان شاء الله نور تشيني دومي كوخينكا هيادا دوريستا تيادا سوماليلان عبد واسع محمد يوسف ويسو غبغبدي هلكاسي كا هادلي ايا شيغين هيادا دوريستا تيادا سوماليلان اي كور قادي سو اديغدا اي سيدو كاري باريتانادا اي كوسبيس نايسو عنوينكا اي داوينكا سو غلا دالكا ان كورميركي شقو اي دردر كرينتي هيادا دوريستا تيادا ولو يقان كواليتي كنترول وحانو كسو بلوناي غوبلكم رودي جيح waxaan noogu xigay gobolka Togdheer waxaan la kulanay barasaabki gobolka iyo maatqaana iyo halwadeenadii hay'adda dhowrista tayada ee barbarkeegan waxa taagan Saleeman oo meeshan aan ku suganahay waxa weeyaan waa beer beer waxa ku yaala kastam aad iyo aad u ballaaran bal maatqaana waxaan ka wada hadlaynay wada shaqeynta iyo sida maatqaana ay inaan u sii xoojino wada shaqeynti alxamdulillaah wax walba si fiican bay noogu socdaan inay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga inay wada shaqeyn fiican ba naga dhaxaysa insha Allah iyagana waxaan ku codsaynaa wasiiradaas inay ma taqaan wada shaqeynta inaanu aad iyo aad u xoojino in anagu horta waxaan ka shaqeynaa hay'adda dhowrista tayadu waa fayaqabka ma taqaan ay hadii dawooyinka ay noqoto haday noqoto cuntadii la cunayay laakiin wixii caafimaadkii ma taqaanay ummadeena jamhuuriyadda Soomaaliland umaan u shaqeynayna u dadaalayna waxaan kala ku codsanaynaa ma taqaanay bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland insha Allah hadii ay arkaan ma taqaanay dawooyin ma taqaanay tayadoodu ayna fiicneyn iyo waxyaalaha farabadanba inaannu ku hortagno ee dalkeenu aad buu ballaaran yahay xuduud aad iyo aad u ballaaran ayaanu leenahay xuduudda aanu la leenahay ma taqaana Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo xuduudda naaweyn ee ma taqaanayay ee badaas xeebtaas uu Ilaahay nasiiyay waxa weeyaan intaas oo dhan inaannu dardar gelino bixitoona marka muhiimadda waxa weeyaan kormeerkaygani bal shaqadii hay'adda dhowrista tayadu siday u socoto iyo waxqabadkeega insha Allah inaannu eegno halka baan ku soo gabagabeyn lahaa Khaliil Barra Uraan TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada Burco